uso dhowow dhammaadka qeybtii labaad ee xidhiidhada nolosha podkast waxaan ku faraxsanahay maanta in ay inoo soo dhammaatay qaybtii labaad amaba season o ee bodkast keenaan xidhiidhada nolosha taasoo markaa qaybtan labaadi ay ka koobnayd shan iyo labaatan xalqadood halka qaybtii koowaad amaba siason on ay ka koobnayd soddon xalqadood waxaan aad kaaga mahadcelinayaa sida joogtada ah ee aad ugu xidhnayd xidhiidhada nolosha iyo sidoo kale fariimaha iyo komentiyada quruxda badan leh ee aad mar kasta ila wadaagi jirtay insha allah bodkastku intaan kuma eekaan doono waxaa insha allah dhowrka bilowd ee soo socda aan bilaabi doonaa qaybtii saddexaad amaba siason kaasoo insha allah aan hordhiciisa aan soo gelin doono laba bilood kadib shan iyo lixdankan xalqadood ee xidhiidhada nolosha ay ka kooban tahay waxaan ugu talagalay in ay wax badan amaba isbedel badan ku keento qofka wacyigiisa iyo ogaalkiisa iyo kolba inta uu naftiisa ka garanayo kana warqabo xidhiidhada kale ee noloshiisa ka tirsan sison to waxaan muhiimadda badan saarayey in qofka wacyigiisa aankobciyo dhinaca markay noqoto xidhiidhada kala duwan ee uu dadka la yeelan karo astaamaha amaba calaamadaha ay tahay qofku inuu u fiirsado amaba uu ka feejignaado amaba marka uu arko mararka qaar dxidhiidhada qaaruu ku jiraa inay yihiin qaar aan fayoobayn tallaabooyinka uu qaadi lahaa si uu isbedel ugu keeni lahaa sidoo kale waxaan ka maqnayn siduu qofku isagu naftiisa uu uga warhayn lahaa waayo waxaan nidhi mar kasta wax isbedel kasta oo wanaagsan oo doonayso amaba aad rabtid inaad ka dhex aragtid xidhiidhadaada kala duwan way ka bilaabmata xidhiirhka aad naftaada la leedahay haddaanad ahayn qof dhammaystirtay amaba dhegaysan jiray si joogta ah hoodkaaskan xidhiidhada nolosha waxaan kugula talin lahaa in aad bilowga kasoo bilaabatid waayo mawduucyadu siday iskugu xigxigaan waa qaab xalqadba xalqadda ku xigta ay sii furfurayso oo ay sii micnaynayso mararka qaar waxaa dhici kartaa inuu qofku dhowr xalqadood oo kalauduwan uu dhegaysto laakiin mar kasta oou qofku bilowga uu kasoo bilaabo wuxuu awood u yeelan doonaa inuu marka hore horaysiiyo dhisidda amaba inuu barto inuu isagu naftiisa xidhiidr la yeesho taasoo aan aad kaga hadlay amaba aan mawduucyo badan kaga soo hadlay siason amaba qaybtii koowaad ee bodkastka kadibna marka waxaan kugula talin lahaa inaad u soo gudubtid qaybtan labaad ee seison to sidoo kalena kulba xaaladdaad ku jirto awgeed waxaad ku soo noqon kartaa amaba aad dib u dhagaysan kartaa abasodada kala duwan ee aad isleedahay waxay la xidhiidhaan xaaladdaad kulba ku jirtid k waxaan kugula talin lahaa inaad la wadaagtid cid kasta oo aad isleedahay waxay u baahan yihiin amaba wxwaxaad jeclaan lahayd inaad ku aragtid isbedel amaba cilmigan aad haysatid inay wax ka ogaadaan ee kusaysa dhinaca xidhiidhada iyo maarayntooda insha alla waxaan soo gudbin doonaa amaba aad youtube channelkayga kala socon doontiin barnaamij cusub oo nugu talagalay inuu qayb ka noqdo jerniga iyo safarka aad ku jirtid ee ah barashada naftaada iyo sidaad la ku u noqon lahayd qof xidhiidhada uu dadka kale uu la leeyahay qiima ay kusoo kordhiyaan noloshiisa haddaad tahay qof raba inuu si toosa ila soo xidhiido amaba uu wax ka ogaado adeegyada kala duwan ee aanbixiyo waxaad si toosaigala soo xidhiii karta instagram account ka oo ay ku qoran tahay xidhiidhada nolosha bodcast amaba facebook bagekayga amaal haybe ba coaching insha allah waxaan iskugu soo noqon doonaa na, barnaamijka cusub ee aan dhawaan soo wado e iyo qeybta saddexaad ee bodcast keenaan xidhiidhada nolosha asalaamu alakum